magaalada muqdisho waxaa si weyn looga ciiday ciidul fitriga guud ahaan looga dareemayaa farxadda ciidul fitriga oo ah maalintii koowaad waxaana dadweynaha soomaaliyeed ee ku nool caasimadda soomaaliya ee muqdisho si weyn maanta ugu damaashaadeen farxadda ciidul fitriga oo ah maalintii koowaad damaashaadka farxadda ciida oo ay maanta u dabaaldegayeen ummadda muslimiinta ayaa magaalada muqdisho si weyn looga dareemay farxadda ciida wadooyinka waaweyn iyo isgoysyada ayaa si weyn maanta mashquul aada u tiro badan looga dareemay waxaana wadooyinka lagu xardhay boorar ay ku qarnaayeen hambalyada ciida iyo nolol aada u qurux badan oo muujinaya bilicda magaalada muqdisho inay ka duwan tahay ciidihii hore caruur iyo dad waaweyn oo xirnaa libis aada u qurux badan ayaa ku damaashaadayay farxadda ciida haddaba si aan uga qayb galno farxadda ciida ayaa waxaa mikrofoonka somali channel la dhex qaadnay dadweynaha ka qayb qaadanaya damaashaadka iyo aragtidooda ciida ay maanta u dabaaldegayaan kolley maanta waa maalintii ugu horreysay aan la kulmo ciid muqdisho ka dhacaysa runtii maanta waxaan shucuurteeda ku matalaya inaan aada u faraxsanahay lana qaadanayo ciidda bulshooyinta magaalada muqdisho ku nool nabadna ay ku wada ciidayaan dhammaantood daafaha magaalada oo dhan waxaanan ilaahay uga barayaa in nabadda sanadkaas sanadkiisa nabad sidaa kasii wanaagsan iyo muqdisho muuqaalkii lagu yaqaano uu soo noqday insha allah bidnillaahi kariim shacabka soomaaliyeed oo maanta hal maalin wada ciiday hal maalinna wada soomay oo dowladooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba aada u wada faraxsan telefishinka oo duubaayo oo dadka inuu soo dhaweeye jecel oo shacabkiisa u shaqaynayana waxaan leenahay guulaysta insha allah haddii ilaahay yiraahdo aad baan u faraxsanahay ciidahan ciiddii hore way ka duwan tahay aadna waan u faraxsannahay waad arkaysaa ilmaha inaan u iibiyey waxaa la yidhaahdaa boombalooyin qurux badan aaday u jecel yihiin marka ciiddan waa ciid maaragtay aada u farxad badan aad iyo aad ciiddan waa ciid farxad badan waxaanu dhisanaynaa dowlad waxaa noo soo baxay baarlamaan waxa weeye wax walba everything is okay aad iyo aad aad iyo aad marka ugu horreysa waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan kula caam oo antum bikheer runtii aad baan ugu faraxsanaa maanta bisha barakeysan ee rabaa inaan ku iido caasimadda soomaaliya muqdisho runtii markii ugu horreysay waaye aan caasimadda muqdisho aan ku iido runtiina waxaan ku arkay jawiga aad oo mataqaan u degan marka waxaa leeyahay dhammaanba ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan kula caam oo antum bikheer gaar ahaan shacabka reer muqdisho waxaan u rajaynayaa in ciidan ciiddeeda kaleeto ay ku gaaraan farxad iyo barwaaqo magaceyga maryan aye saaka waa ciiday saaka ciid wanaagsan aye ka waran farxadda ciidda okay waa farxadda ciidda ilaa intee tagtay saaka ana ilaa meelahaas xagga farxadda ciid aad bay u fiican tahay caruurtana aad bay u qurux badan maasha allah ilaaha dhaafo magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ayaa saaka si weyn loogu ciiday farxadda ciidulfitriga oo ah maalintii koowaad iyadoona dadka soomaaliyeed ee ku nool magaalada muqdisho ay saaka si isku wada mid ay u iideen ha yeeshee waxaa jira dad barakacyaala oo ku nool magaalada muqdisho kuwaas oo aana ka qayb qaadan farxadda ciidulfitriga waryaheenna cabduqaadir cali xuseen koronto ayaa ku sugan xerada badbaado ay ku nool yihiin kumanaan barakacyaala aad baad u mahadsan tahay xamdi maxamed xasan iminka waxaan ku suganahay kaamka badbaado oo ay ku dhaqan yihiin kumanaan qoys oo barakacyaal ah kaamkani badbaado oo ka mid ah kaamamka waaweyn ee ay ku nool yihiin kumanaanka qoys ee barakacyaasha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku tabaalaysnaa gudaha kaamkaasi ayaanay ka qayb qaadan farxadda maalinta ciidulfitriga qoysaskani barakacyaasha oo la daalaa dhacayay nolol maalmeedka ayaa waxay carruurtooda u awoodi waayeen dharka ciidda si ay farxadda ula qaybsadaan carruurta soomaaliyeed waxaana gudaha kaamka badbaado kula kulannay carruur aan haysan wax labisa oo ay ku ciidaan marka laga reebo inay niyadda ku dhistaan buufinka ay caruurta ku cayaarto dar la-aana ii weyn daraalayna ayay iida waldhamaana aye dhamqadna gowqadna waldhamqadna haduna dar gowbal kula falan dar la-aan waay kowla-aan ah guryana xaggaasa qaar ka mida waalidiinta oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay somali channel u sheegeen inay iska badaayee ciidda aysan awoodin waxyaabaha asaas ku ah nolol maalmeedka kaamka badbaado horta deegaanka dhulkaas ku degagnaa biyo o haysana walkaleun hadda oo haysana millee dhibaato rafaadleyka nool oo nafta siinka badbaado hayto ilaahay dhulka basiinka barisoo nabad ifyaan siinka barisoo nolana
والكلون هذا هاي سنة ملا ربي باه ونون الدراسة غير دانو دبالة ننشاني أنت كلون هاي سنة ملا لعك هاي سنة هنقول هاي سنة والكلون هاي سنة ملا والبين هاي نو هاي سنة ما رجعوا ولا عدن درع رغنا أنتن درع رغنا يا الكاني هن درع تان عن لا أكل عن هنقول لا عن هاي تسعة سهل كني حالك ده بركة عياش أو مش كسكون هرت الصف يعني ميد المانتا يديه اللي يدي جري يديه هرة يكون هذا مرتي وحستامن ماله إيدن حتى وحكدرن دتكو هاي سوغلين ماله لاك مسوغليسو راشين مسوغلايو ان مرتي اد حالد يا وحنتاي در ايد تالين كو هالي مقوب افرن غدال افرت بدرانتيو كوبو مقوبان كارك مقوبان ان ساسا واكو وري جمت شاي دبكان ماي سار ندو ارسا غنسار ران ملله لبداني في انتانو ديغان الهي كبريسي شقم هالن ولون هاي ملين تاسكرون الحمد لله إلهي ما هذا شغل إلهي نبدي في عنا نسي أرادي إلى ذات سيد أن تكون نوصل شكرا لله أنا هايت ما بين بدي أرسل تلقى إنجيل كوفي وحقا الله واي أما ما سار الله واي ما بين الله شكرا هاي ملا سام مقال كل إدين في فوق بل أنا جابا هو قراس جابا في إدين مسوف جابا مكفلن ها إلهي أما حالة تيولنا هايتا يدا ونك إيدو عيني إيالك كي إيالنا هذا ubar malan gaadna kumanaanka qoys ee baraka ayaasha ah ee ku dhibaateysan gudaha magaalada